fadhigiisa ka xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxay saaka xildhibaanadaasi ansixiyeen laba xeer oo kala ahaa xeerka hay'adda caymiska qaranka iyo sidoo kale xeerka shirkadaha gacashuuraha ka caagan waxaana ugu horeynba xildhibaanadaasi loo qaybiyay xeerka hay'adda caymiska oo wax ka beddel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland waxaana halkaasi ka akhriyay xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Saciid ayaan leh wax ka beddelka ay xildhibaanada golaha guurtidu ay ku soo sameeyeen iyagoo sidoo kale ay mudanayaashu ay qodob-qodob u ansixiyeen xeerkaasi qaranka xeer lambar 92/2020 qodobka saddexaad beejka saddexaad qodobka saddexaad beejka saddexaad qodobka saddexaad beejka saddexaad fasiraada xeerkan xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay'adda iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay'adda caymiska qaranku inagu saasaynu ku gudbinay iyaguna waxay soo dhigeen sidan xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerarka dalka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland saddex farqadood baan ku ansixinay farqada afraad bay ku soo dareen oo odhanaysa shirkadaha caymiska ee ka horreeyay xeerkan waxay ahaanayaan sidoodii ilaa intay ka dhacayso ruqsaddu guddida hoggaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka inagu seenan u dhignay guddidu waxay ka kooban tahay inaguba wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda guddoomiyaha baanka dhexe guddoomiyaha hay-adda caymiska xubin ay soo xulaan ururada qareemadu dallada shirkadaha caymiska guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubin ay soo xusho wasaaradda waqaaftu waxay ka saareen xubin ay soo xusho qareenada waxay ka saareen dalladii shirkadaha caymiska waxay ka saareen guddoomiyihii rugta ganacsiga waxay ku beddeleen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda ganacsiga waxaana intaasi kadib waxaa xeerkoo dhan cod la geliyey xeerka hay-adda caymiska waxaana halkaasi natiijada ka sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax 93 xildhibaan waxay ogolaadeen wax beddelkii lagu sameeyey diiwaangelinta 93 baa ogolaaday ciidamadiidii 17 xildhibaan oo ka aamuseen guddoomiyuhu buu codayn ansax istaa ku yahay waxaa sidoo kale la gudagalay xeerka shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan iyagoo duuduub xeerkaasina ay golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen maadaama hal mudane oo keliya uu xeerkani uu ka dooday waxaa jira xeerkii diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga oo maalinta way laga dooday cidi kama doodin haddii aan laga doodin macnaheedu waxa weeye waa ogolaasho waxaan soo jeedinaynaa in duuduub lagu ansixiyo xuseen baa ka hadlay xuseenna waa lagu soo daray sixitaankiisa waa dhammaaday akhris ma jiro waa laga dooday doodii waa dhammaatay codayn buu ku jiraa xeerka ee diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga 73 xildhibaan baa ogolaaday 4 xildhibaan waa diiday guddoomiyuhu muu codayn sidaas uu ansax ku yahay fadhiguna weyno xidhaya weyno berita haddii la haya mar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 tayo waa telesom